بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرعي وعالم عبر ساق علي ولا لدى الإمانة نسول هذا إن شاء الله بإذن الله الكريم وحاروا عاونا ندين لو ذا قدن بين إنا نصفري يوتيوب كي نهرنا وقولها، لكن يوتيوب ما إهنا أتوصوا استعمالها، لكن جيميل كي يوحيقوا يوحرنا 17 كنا نسميها أمالينا ان ايانتا نن اسا كو غدو جري ان ساع شيردي وخيابا ايقاب كلو سو دغو اسو برنا الحمد لله في جرسكي ايقاب كلو سو درو بلاي ليستيغا ان قاب كعشرده ان لوغو كلا ان ماج غري لوغو اورجنايز غري ان سلاما سو برت الحمد لله ان وحنا ادي اد وفرحسنا مانت ولا بدن ان بيج كان اكو سو ميدوني ايغا ايغا قدسدين ان يوتيوب سميهو او كوسابسن عشردهنا ان يوتيوب كينا سلمغيو لي عنب عبد الرزاق سن كو قرن ان شاء الله بي ni lahal kremlin kiga hoosno idin soo dhigi doona video gano video ugu horeeyo ku furi doono in youtube kiga sidoo kale waan soo dhigi doona sin page kiga facebook ga linkiga oo youtube kiga waxaan soo dhigi doona in host description ka midni lahal krem meshta ka soo daraacaysiin dhamaantina inta walaalada iga codsatay in youtube sameeyo maanta waa sameeyo ugu dambeyn dhamaantina soo dhawaada waan rajaynaya in cilmi naafic ah meshtu kala faa'iidno een waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dhalinyaro badan walaalada inay dhiirigeliyaan ay ugu dhiirigeliyaan in YouTube sameeyo een barnaamijkeena meesho oo maanta marayna meel ka sii sareys inuu gaaro waqtiyadii oo xir iska adkaaday laakiin alxamdulillaah waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay ina waqtigaana wali aanan een seegin ak faa'iideysanayno waxa kala rawaa insha Allah haddu ilaah subhanahu wa ta'ala karaan noqdo inuu kusoo daro een barnaamijyo wacyigelin een ardayda hadda jaamacadaha bilaabayso ugu waan aadan u ham weena janiskii waqtiga waqti walba ii diidi jiray laakiin hadda waxaan rajaynayaa inuu waqtiga nasiibki saaciido inta waqtiga haysto een bilisan ma lahaanayo mas'uuliyad marka dambe waasii badaneysa waqtigana waa sii yaraanaya een marka waa inay naga hartaa een cilmi iyo aqoon maanta wax kaloo aan bulshadeena asdhigi karo waa ku tari kartaa ani canab ahaan ma jirto marka biidni ilaah alkariim san waqti inoogu lumin waqtideena adankaani cilmiga u gelino aan u noqono dad qualified ah dhamaantiin soo dhawaada waxaan rajaynayaa insha Allah biidni ilaah alkariim qeyrkii wanaag ah facebook kala faa'iideen in ka badan inoo kala faa'iideysan meeshaan sidoo kale casharada waxaa jira farqiyo aad iyo aad u fara badan oo u dhaxeeyo youtube ka iyo page ka facebook marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago farqiyada u dhaxeeyo waxaa jirta dad walaalada aad iyo aad u fara badan oo ila wadaageen ku dhibtoodeen markay casharada ay kala soo dagayaan ama ay ka daabanayaan maba kala soo degi karaan page-ka page-kayga aad iyo aad isku dhexdaadsan yahay ma organize gareysano mana la organize gareyn karo maxaa yeelay facebook ma lahan playlist casharada lagu kala xakameeyo ama lagu kala toosiyo marka insha Allah youtube-ka wuxuu leeyahay playlist-kaasna waxaa qaanado kala dudu qaanado aad sameynaysid casharada markaa soo gelisid ama aad soo upload gareysid waxaa sameynaysaa title playlist-ka gashanaysaa ilaa 4-5 cashir oo isleh qofka markuu soo galo ma ku dhibtoonaa playlist-ku aada 5 cashir oo markaas u baahan yahay iyadoo 1 2 3 ah had chapter 1 oo kale chapter 2 chapter 3 arday risid ka markay u baahdaan 1 2 3 isku mid mu helayaan een marka loo fiiri page-keega waxa uu kala dhaxay cashir aad iyo aad fara badan waxa soo dhaxgalay accounting waxa soo dhaxgalay application ah ugu tala galay een ama u fududay ardayda cilmi baarista sida application kuwil boodko kala sharxad uu soo gala waxa kala soo gala application la dhahay mandley waxa kala soo gala sida articles kala soo dajiyo marka farqiyo waxa uu kala dhahay chapter 1 chapter 2 chapter 3 aad iyo aad u kala badan marka waxa sameeyna chapter 1 chapter 2 chapter 3 oo kala halqaanada u sameeyna waxa dhahaa chapter score master la is saddexda chapter oo ku saabsan cilmi baarista qofka si direct uu aada casharadii si toos ugu soo fiirsana waxa kala hadana sameeyna sida the quick book oo kale waa soo geliya ila afar cashir camal oo maraya asan inaan sameeyo oo dhowo cashiro ku saabsan kuwii bookiska qaanad goono u sameeyo qofku soo gala playlist-ka ku dhufsanaya 1 2 3 inta uu kala soconaya sidoo kale accounting ila 4 chapter oo kala ku jirto 4 chapterna hal meel aad gelinaa een ardaygana way u fudaanaysaa markii uu soo galo een meesha uu rabo iyo jihadii oo markaas u baahan yahay inuu si toos u aado sidoo kale video la caadi ah soo dhigan kartaa qofka ku dhibtoonaayo wuu fiirsan karaa wuu sii tagayaa iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xoojiyo ardayda insha Allah bilaabayso jaamacadaha hadda heystaan jadwalka iskuulka farqiyada u dhaxeeyo kale jaamacadda markay bilaabayaan dhibaatooyinkii waxaabay kala kulmayaan qaabka aqriska farqiyada u dhaxeeyo sidoo kale qaabka presentationada ardayda barsibeed ugu noqdaan ugu qayb qaataan sida loo diyaariyo assignment-yada waxaasoo dhan waa ku hamweyna insha Allah waan rajaynayaa inuu waqtiga ii saacido iyo nasiibka
بإذن الله الكريم دمانتن والأرض السود بهذا وارمين وإنه ورنا هرا مركا دمانتن السود بهذا وحنكون فرح صلاة ما أنت ولا على صوم عليه طالني رأي أنا كائن أنا زجر بستاجينه أو حيابه دي هذا فرب ذنك لفائدة سن كاني علمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.